السلام عليكم. قرما أي نكره حسنينا نولشة. مركي أن دمينه وحبرشة دينا مركي أن هنلو شخدي أن دونيني يقفك مناسب كأها أن نشل وذاك الحين هذا waxa soo idil warantay qofka aaminsan waa wariyoonaya sababaha kugu riixaya in aad dib u dhigto farxadda raaxada noloshaada ayaa ah kuwa aan dhamaan inta aad nooshahay kaliya waxa isbedelaya magacyadooda balse waa ay tagnaan doonaan maxaynu had iyo jeer u aaminsanahay laba qiyaar oo ay tahay in aan mid uun dooranaa oo ah in aan si dhab ah noosh ugu shaqeyno iyo in aan isaga raaxaysano noloshayna ma laga yaabaa in habkani asal ahaanba qaldan yahay sababtu waxay tahay faham darida aan ka haysano noloshayna noloshu ma ahan qorshe hawleed noloshu waa safar ayna tahay in sifadaas loola dhaqmo waa run in aanu nolosha u habeyn karin sidii aynu doonayno balse waxaan qayb ka noqon karnaa hadba wixii aan rabno xalkuna waa iskuleeltirka nolosha oo ah labadii ikhtiyaar aan soo sheegnay oo ah in aan si adag ugu shaqeyno dhismaha mustaqbalkeenna iyo in aan isaga raaxaysano nolosha maalin walba oo tagta dib kuguma soo noqon doonto waa xaqiiq aynu dhammaanteen ogsoonnahay haddana waxa aanu dib ugu dhignaa farxadda raaxada nolosheenna ayaa ah berito berida aan sugayno in ay noo wanaagsanaatana xitaa haddii ay timaado xitaa waxaan sugaynaa beridi dambe sidaa ayayna maalmuhu isku gurayaan ha lumin fursad kasta oo aad ugu raaxaysan karto farxadda noloshaada adigoo isleh mustaqbalka ayaad samayn doontaa ha sugin xasiloonida laabtaada hana sugin xoolo badan isku day fanka ku raaxaysiga nolosha hadba intaad awooddo taasi oon ka hor imaanaynin dadaalka dheer ee mustaqbalkaaga wax kasta oo madadaali kara naftaada oo aad dhaafisa dib kuguma soo noqon doonto markii aad u soo laabatana waxaad arkaysaa ayadii oo isbedeshay amaba dhadhankii hore aan lahayn madadaalada maanta dib ha u dhigan berito.